السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مال كستا جوجتان بديد waxaa leeyahay habeen wanaagsan aniga habeen ay tahay adigana sida ay ku tahay aan ugu salaamay ummadda Soomaaliyeed adduunka qaarada adduunka kala jiraan aad ayaan salaamaya waan jecelahay halka ay jeedaan baahda ay galchan qaadaysan waana ka taa official oo idin leh salaam alayk wa salaamay maanta waxaan wada haduu ilaahay ka raali noqdo inaan soo jeediyo amba ugu talagal bulshada inaan la qaybsado dhibaatada uu leeyahay telefoonka lagu hadlaayo wuxuu leeyahay waxyaalo badan dadka qaar waa lagu faa'iidaa hadaad ganacsi leedahay uu ku fiican yahay hadaad wax ka baranaysid amba online ka kaleeto hadaad haysan computer uu ku fiican yahay hadaa asxaabtaada kala hadlaysid uu ku fiican yahay telefoonka ceeb ma wada laho laakiin maanta barnaamijka ka hadlay waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed amba haweenka Soomaaliyeed meel kasta joogan telefoonka way ku dhiban yihiin waxaan ka hadlayaa qoyska telefoonka dhibaatada uu ka haysto qoysaska Soomaaliyeed telefoonka wuxuu ka haystaa dhibaato badan haday noqoto caruurtii haday noqoto odagii haday noqoto islaamtii oo telefoonka ku mashquulshay maanta laakiin si fiican waxaan uga hadlayaa labada isqabto oo telefoonka dhibaatada ka kala taagan iyo laba isqabto dhibaatada qoysaska Soomaaliyeed oo ku haya telefoonka waxa kamid ah wiilka Soomaaliyeed amba aabaha Soomaaliyeed wuxuu wada shaqo guriga ayuu yimid markuu yimid telefoonkiisi ayaa waxa ku mashquulaysa islaamtii ka joog telefoonkan faraha ka qaad telefoonka soo qaaday waa fiirisay waa laf baabartay adduunka ka aragtay maxaa dheefna marka adduunka ka aragtay maxaa dheefnay qaylo iyo stress iyo murun iyo madax xanuun iyo eray weel erna sideedaba Soomaalida waxay tiri ma buuxo weel eray sidiisa ma buuxo weel meeshaan hada ku eridid ciyaal ku joogan eray ma fiicno erayna waa laga fiican yahay inta eray ka hor telefoonka dhibaatada uu ku hayo beentii waa lagu sheegaa oo meel heblaay adoo meel fog joogtid ana hadda maanta oo joogo ii sheegay jujrid waxa leeyahay waxa jooga jamka taas waqti iska dhaaf oo dadka waa ka dhaxeeya laakiin hooyo iyo aabaha isqabo bulshada Soomaaliyeed isqabo xaasaska waxaan leeyahay telefoonka yaa lagu mashquulin telefoonka ninkaada faraha ka qaadanayo waa hadaad dhaqan rabtid ilmahaada iyo odaygaada iyo saygaada inuu kula joogo telefoonka faraha ka qaad telefoonka hada ku mashquulshid dhibaato ka dhaxlaysa waxaad kala dhaxlaysaa eray waxaad kala dhaxlaysaa wax kasto dhibaatooyinka dhammaan la arkayo telefoon waxa hadda ka hor wuxuu wiil oo asxaabteeda kamid ah oo xaasle ah wuxuu yiri telefoonka maxaa dhahayo telefoonka ma aragtay telefoonka ii dhiibay tiri astaghfirullah telefoonka ii dhiib walaal telefoonka maxaa kugu dhiibaa way maxaa kartaa telefoonka ana telefoonka ma ii dhiib ku dhahaa ya dhibaatada meesha ka bilaabanayso saas wuxuu yiri walaal aniga telefoonka faraha ka qaad say wuxuu yiri telefoonka ii dhiib kalsooni lagu qabtay miya xaaska kalsooni telefoon lagu dhiib ma aha laakiin kalsoonida waa qalbiga abbaay adag ku hadlaaya walaashii adag ku hadlaaya ilmahayga yaryar oo hadda oo guriga dhisteen idinkaan ila hadlaaya telefoonka ku mashquulin ninkaada kalsoonida ma aha inuu telefoon ku dhiibo ee kalsoonida qoyska waxa waa qalbiga labada qofood waa qalbiga qoyska telefoonka way soo qaadeen wuxuu yiri walaal dhibaatada igala ka timaado adiga aniga telefoonka ku dhiibo wiil wax ila ma aha oo ina qanacid xaaskiga oo tahay xaaskaada oo qanacid karta laakiin wuxuu yiri dhibaatada ka imaado walaal wayo iga soo gaarno yiri telefoonka soo ku dhiibay telefoonka ku dhiibay hooyada gabadhi waa aragtay telefoonka way aragtay saasay tiri bul waa la caruuda baa gafurkii la taagay ninka shaqo ka imaado muddaanahay maanta inuu ficiis la ordaya bariiskaada soo dhicinaya caruurta bariiskooda soo dhicinaya wuxuu soo dhicinaya ii sheeg guriga kiridiisi wadankeena ma joogo wadanku joogo xataa iska dhaafaan dhibka telefoonka faraha ka qaado dadka dhan guud aan la hadlaa telefoon hadda ka hadlaan dhibaatada uu leeyahay iyo maseerka horta maseerna waa cadowga koowaad ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waa maseer waa cadow wuxuu ku yahay qofka adiga jeceshahay mustaqbalkaaga ayuu ka fogeynaya waa ka maseerta waa ka tagtay maskaxda bul waa tiri soo cadow maaha tan kala telefoonka taas oo soo noqonaya telefoonkan waxay iga soo gaarin dhibaato tiri adiga waa isbuuris telefoonka wiilku ku dhiibay maxaa dhaxshay qayla dhaxshay orada dhaxshay waxa kala dhaxshay in aad guriga ka orodid asaga guriga joogo caruurtii buu stress dhibaato ninka waxa ugu filan inuu banaan ka soo shaqeeyo oo adduuntiisa ba haysato nintiisa la saaray
تكر إنه قدر ما في عنه تذكر وحاول أنا قبلها صلاة كلها الله يعني قبلنا هاي وانجعلها نكى إنا كرسوني كلها لا كلها هلنا لكن كرسوني أنا لما أها إنا يتاهي تلفون ودي كرسوني قف قلبي يسا وعلى سميستا تلفون لو مو سميستا لكن أنا محلها تلافك وساق قادسين وفيرسين بلاي بول عد ويلك يبقى عيسين راك يبقى عيسين عيالك صار حدا ويلك المية وهايا مسا أديك وقدونا وسؤال دعوينا ما راح دعونا السؤال دلوقتي تقول لك أوك بلاونا يا تلافك هذا تنكرت وحك بلاونا يا قبل يويل أسبرنا يا قبل دي ويكون جعلان يسا ويكون جعلات قبل مستقبل كل شيء مستقبل كل شيء ها بريت بحال حكاية إنه بنانك لكل جوجو نايا علمي يقولنا ها عدانا بنانك صادقين ما حد صادق أو كل شيء كاستقرار أي واحد يبغى صادق تلافك التاسم مسكح ضدك حنوجي تنكرت تقويسك أيو أيام أقول يا تلفونك وفافيرنا يا ويلا يا بن نيك أصلاً نمك كلام ويلكش نقار كود نفسك كود وحاجة كو لصا مصيب أنا يجينا أو تلافك اللي كرين ولا لو تلافك إسكدار أنا نهبت هذه هاي ما حد يشكينا أو شك بدل تلافك شكينا هذا ولا لو إسكدار إنما سكون مش فرصة هاي وحاسني إذا ما أها ناقل قوي شو كان سنة أصحاب ولا إيه اللي كان هذا الإنسان وهذا قبضت مهر كلام مو بنان ما إنك جيلي على تاس ما فهمتين marka baliis bulshada Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa taleefanka aad ku mashquulaysid gabaray iska dhaaf taleefan wax ma taro ninka wuxuu rabaa soo wareega wuxuu rabaa sheego iyo u soo weynayaa laba jiiraan cawska jiiraan waa laba huraan waa cawska jiiraan marka waxaan ku codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed taleefanka ku mashquulina hooyo adiga sidoo kale taleefanka ku mashquulin gabaray adigana sidoo kale taleefanka ku mashquulin taleefanka dhibaatada qoyska uu burburiyaa taleefon waa weydiisay reerkaada uu saasa kugu dhaafay maxaa tartay adan niyo marka dhees taleefanka idin maxaa waa taleefanka baba yus iyo balaayadan iska dhaaf adina taleefankana haba ku mashquul walaalo adigana taleefanka amaan labadiina taleefanka amaan iska sii halkaas iska dhiga taleefanka dhibaato badan aad jirto ani waa ogahay dadka qaarkood waa arkay asxaab badan xataa waa kala hadlaan ana hadda sheegin waxa dhaa amaan siiye taleefanka يا مركب واحد يقعد صنع يا تلفون يا لو مشغولين كده مشغول كي ستريس ويك وحاول في البرنامج كوكسوها جوجش ناكو هذا عشان ناق معها معناته حالي ناق كده قيلس هذا قدرن نكنا محالي هدو قيلي هبينكي ناق تا قدرن إن بعد مقلة أبو معناته ناق كقيلس هذا قدرن هبينك هدو إن بعد نك كقيلين هذا قدرن ولا لا habeenkii ha hadlin walaalo adigana baalinta ku qaylin reerka aan wada dhisano qoys islaan ah oo buuxo oo ma sha Allah aan wada helno sida ay salaam alaykum nakata official waa oo idin leega share comment subscribe comment waa arkay waana ma santiin dadkayga waa jeclahay ma sanidin